boqolaal ka mid ah taageerayaasha uu siyaasadeed ka horseeday ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil iyagoo isugu soo biyashubtay goobta loogu talagalay in lagala hadlo taageerayaashaasi mas'uuliyiin ay ka mid yihiin afayeenka uu siyaasadeed ka horseeday iyo gudoomiyaha uu siyaasadeedkaasi ee gobolka Saaxil ayaa kala soo qayb galay munaasabadani ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taageerayaasha uu siyaasadeed ka horseeday iyagoo sheegay cudud cod iyo dhaqaaleba inay la garab taagan yihiin ururkooda horseed siin doonaan codka duuliyo gabadhimaan inoo rajaynayaa codka aynu siinno cabdillaahi cabdillaahi aynu dooranno cabdillaahi waa hogaamiyihii habsamida gobolka Saaxil ku naa looda soo dhiciyey waa ninkii maalintii aynu asalamay gashay gobolka Saaxil ama gudahan Soomaaliland Soomaaliland xorowday waa ninkii u bareeray 300 oo baabuur oo ay fagaash ka soo kaxaysay gobolka Maradijeex waa ninkii dheenta u galay waa ninkii diiday inuu gaari dhaafo oo ay Saaxil gumowdo ama halgamayaashii Saaxil ay halkaa ku midoobeedeen ugu ridayna Cabdillaahi Dalawar may la qaadateen codkiina ma siiseen barbaray barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen waxaynu ku inoo ballana inaynu cabdillaahi soo saarno gobolka Saaxil oo aynu farteena siino isaga iyo xisbiga kulmiyaba aynu siino farteena xisbiga kulmiyaha u cadeeya cabdillaahi darawal la siiyo codka cabdillaahi inaynu xisbi gaarsiino ayaa inaga ballana haddaynu nahay Soomaaliland reer berbera anagu waanu ku ololeynaa anigu waxaan ahay xisbiga kulmiye laba odayaasha waxaan cad xisbiga kulmiye ee gudaha iyo dabadaba ka ololeeya baan ahay codka labaad waxaan kula ballamay magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta codka labaad ilaa Cabdullaahi Darawal siyaan waa inaynu maalinta qadbixinta sidaa iyo si ka daran waa inaynu bacadka u xamino oo ugu soo baxno walaalayaal waa laba xil qof walba oo muwaadin heba laba xil buu leeyahay codka hoose waxaa siinaysaan Cabdillaahi Xuseen Iimaan codka sarena waxaa siinaysaan madaxweyne iyo sharaf kale Muuse Biixi Cabdi Mujaahid Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal ee horseed soo ma soo saaro haddii aad nahay gobolka Saaxil mujaahidku xaq badan buu ku leeyahay waxa weeyaan ninkii aasaasay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa ninkii ciidamada dhidibada u aasay marka xaq badan buu ku leeyahay mujaahidku haddii nahay gobolka Saaxil waa inuu guntiga dhiish iska dhignaa soo saara mujaahidka waxaanu isku daabannay xusbiga kulmiye gacantaana waxaanu ku dooranaynaa madaxweynaha gacantaana ururka horseed baanu ku dooranaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaanu gacanta midig ku dooranaynaa gacanta bidixna waxaanu ku dooranaynaa ururka horseed allahu akbar ageesta kale mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ee ugu horreeya afayeenka uu siyaasadeedka horseed iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlayaa waxa ay ka codsadeen dadweynaha inay codkooda ugu heliyaan urur siyaasadeedkaasi u garab taagannahay urur siyaasadeedka horseed ha guuleysto ha guuleysto allahu akbar cabdillaahi waxa weeyaan mujaahidkii u soo halgamay waddankan waxaanu ku leeyahay magaalada Berbera xaq buu ku leeyahay waxa weeyaan waa inaynu waajibkiisa gudnaa waa inaynu haddii sadeed waxa weeyaan xusbiga ku lamaan waa kulmiye waan la shaqaynaynaa waxa weeyaan dhammaantiin waan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad soo agaasimteen ee u soo buuxiseen ee waxa weeyaan uga xafladda uga soo qayb gasheen assalaamu calaykum noqdo xisbi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandna uu mar labaad noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu dooranaynaa oo aynu xisbi ka dhigaynaa ururka horseed madaxweynana waxaynu ka dhigaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi
دمان وحويان وحينو كلا دورانا انا دورشا دعيسا تلك كدعيسا سد حيات ومن كان نوفمبر دورشا تلك كدعيسا دورشا تلك كدعيسا وحويان وحلا دور وحلا كلا دورانا يا تاريخ يا تاريخ لامبا لكلا دورانا يا تاريخ يا تاريخ لامبا لكلا دورانا يا سوالي لان وحلا لغا سو آساسي ميل عدك بيكتمي سوالي لان رقبا او دنتي هويو ينبا او اسي او قاضي هويو ينبا او قبلمي وحن قودا داي مجاهدين با او دنتي وحويا اندال كان هالكا لغا كيني وليدي شاك ما يو داير تنو ويوغان دوتا سوالي لان انو مر لباد هو قامين دورو وانوسي بشارين انا وانا كان نحن دوتان لها هيدم كي محامر كالا دوريا إنه ماذا ترتمى يا واي إنه ماذا لي لكن إنك عادوا قسومالي الآن لبسنا يوم أو قلت هذه سسادة علينا يوم أي نقولش ستاجرنا تاسع القصة قيننا وإن أنا إنك قلت من عود كهلك إنه كل ذا إنه يوم لا تجد ذا إنه عضينا إنه يوم حين عود كوب حنا إنه ما هاد جذها إنه ترتنا لكن وادور شايل ودور لنا نقول قوس كنه عادوا قسومالي الآن الدبدة كوا دجال كتشوف ترى قرن كأنه كوهايا فرجلين تكوهايا إلى كلا فرفرايا دولان كأنه كوهايا تقال لا إنه ذاك الله كوا سير دورنا إنه كن حنا أو إنه موتنا إلى نسوي إنه إلى نمدي سنة هاي قرن كسومار لا دور شذي إنه كتب بعلنا يو إن كصباح هو قامين يو كصباح أو أه إلى هاي ذمكي مسبيح عبدي أو كقول يسند دورا عدد عدو قسومال لان كان نحيي إلهي ذمكي فرساد او حسبه إلهي ذمكي إيه موسى بيح عبدي وآمد حوينها لحاد إيه مريد السومال لان هاتنا آمد حوينها شناد إيه مريد السومال لان أيها ينوب لنا وحا ينوب لنا إنا نكفر حنو كويروسو هالقمي إنا نمورينو إنا نحرمينو عاد كينا نسينا، إنا إنه قبيلة قرن كاترتا، إنا سيام بقالنا إذا ما استرنا إنه كوك عنسينا، تصور الله. مالتنا يا نقول سمالتي ودم بيسا روسيا سدات كورسيد ويمن دونا فجاريا شكل دوين اللوجو تلاجلاه، إنت عجريا شلاجلاه الله. حمسة أحمد عيد وركة تلفيش كقرك تمريد السمالي لان، مقالة بربرا.